qaaday baxsadka oo in yar kaadi ay ka gaadho dharkiisa gurigana aan u dhawayn salaadana ay u soo gashay muxuu sameynaya ma tukanaya mise markuu guriga ku soo noqdo ayuu qalaynaya salaada taharadu sharti baa u tahay oo taharada xadafka weyn laga iska taahiriyo janaabada laga qabaysto iyo xaydka ha noqoto ama ha noqoto taharada laga tahaaro qaadanayo xadafka yar ee weysada waajibiya hadduu ruuxu taahir ahayn salaadiisu ma asaxayso nabigeenu sallallahu alayhi wasallam wuxuu laa yaqbalu llahu salaatan bigayri tahuur بغير طهور صلاة إلهي ما أقبله أن لو طهارة قادم سيدا استراديج وحلازم دي كاذي دو مرد كاك قادو وقت دي صلاة نلق قادو إن آت صلاة تكتو أدوك أما قوري قاقي آت ودرك إسكسو بدل أما سوق مرير كيبسو أو إسكسو بدل ama iyada meeshii wax ka gaareen ka dhaq oo ku tuko salaada waqtigeeda kama dib dhigi kartid gadaal ma ka qalleeya waa sheekha Soomaali waa wax la yiraahdo gadaal ma ka qalleeya socon meeso salaadu waa cibaado waqti leh waqtigeeda haddaad kas uga saartana waa ku dhamaatay sidaas daraadeed waa in aad salaada waqtigeeda ku tukato midba suroobi karta haddii inta aad arrimahaasi la tacaalayso jamaacada aad ka dibdhacdo masjidka la maanica oo tahaaro qaadasho haddii jamaacada kaa tagsiiso dhimma leh laakiin waqtigii dhan inaad ka saarto salaadii calashaan dharka nijaasayga ah ama marada nijaasayga ah ma soconayso meel kastay biyuhu yaalaan meel kastan dharku waa yaalaa waa inaad tukato waa allahuma inaad tahay mooyaane salis albowl دائم الحدث كوحي فقهه الى ذا مد ورب المرول بكايد كسوت وان كلا غول اهين ام مرول بنفت غدال اي كسوتو كلا غول اهين كاسو كل هدات اما هو انت مفتحاضه مرول بديق كقوين دي فرنك كو دح ددك نوعا سو كليتا وخل يدهدا وا دد معذورين اه ايغو وخ كلا ما سمين كران اه ايغو سداسي حدثكي او قبي كتكنيا markaasi isdaahirinayaan sida jumhuurtu qabaan saasayna ku tukanayaan adiga laakiin su'aasha waxaan ka fahmay nin uu marmarka aydu ka soo fakanayso laakiin mar walba inay ka socdo iska hagaaji salaadana waqtigeeda ku tuko wallahi wacan jazakallahu khayran